wuxuu yidhi in dhowaydba geeraaradii hoos umaan gelina gu weliba rag buu leeyahay iyo geesi howlkarahee gobonimaduna waa shay ilaah garashaduna waa shay ilaah uunka geliyaaye ninkastoo iskuwa fadhiya guurti noqon waayey khaliifo abwaan loo gartay iyo geedla baa tahay salaaniga guddoon waa midaad gaar u leedahay adduunyadani waa galab carro waana shay garahee tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaa muxuu calafku kala geeyey laba dunida guud jooga muxuu laba geeyaan haa waqtigu geed ku kalooday laba guur iskuogaa muxuu waaye kala geeyey gucur iyo nin leedihi muxuu libin ku gaaraaray magaan iyo nimaan geeyin maxaa gaari loo meershay iyaduna gasiinka iyaduna geliyada maxay gogosha haaraantay gasiinka iyo manfaaciga maxay gooni uga baydhay maxay gelin dhexaadka iyo labada hoos u gobonays waa duruuf nololeed oo ninkii jacayl ku dhacay ee gabadhii laga guursaday baa dareemi karay xanuunkeeda gobcas ilanto waa la arki jiray gooriya ayaane maxaa geesi waayuhu la hadhay nacas ku geeraaray muxuu faraha guudkood dhadhamo guunyo ugu faanay hanad iyo nin guurtiyo muxuu fuluhu guulguulay laba aan gudboonaan karayn golo markay joogto gadgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay waxaa la yidhahdaa berigii hore raggu shan bay ahaan jireen berigii hore ragga soomaalidu odayaashu waxaa la yidhahdaa nin wuu taliyaa ayaa la odhan jiray hadda yaanan odhanin oo waa ninka arrinkeenka la odhan jiray ninna waxaa la yidhahdaa wuu la tashadaa wuxuu yidhahdaa war maxaynu yeellaa waa laba nin ninka saddexaadna waxaa la yidhahdaa wuu ku tashadaa oo wuxuu yidhaahdaa haddaynu labadeennu sidaa isla garno hebella arrintaa wuu inagula socdaa waa saddex ninna waxay odhan jireen waa loo taliyaa oo isaga waxaa la yidhahdaa waxaasaa la guddoomiyo sidaasaa la yeelaya aqbalkeen baa la odhan jiray isagana waa afar ninka shanaad waxaa la odhan jiray isaga waa laga tashadaa isagu arrinkeenna maaha aqbalkeenna maaha dabeedna waa laga tashan jiro haddii uu waxaa lasoo gaamiyey diidina geedka quraanshada lebaa lagu xidhan jiray laba aan gudboonaan karayn golo markay joogto gadgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay shantii ninee sidaa ahaa markaa ayaa waxaa laga yaaba caawa inaynu halkan ku wada fadhino oo laga yaabo kii laga tashan jiray mararka qaar inuu talinayo laba aan gudboonaan karayn golo markay joogto laba aan gudboonaan karayn waa laba ninoo aan isku meel fadhiisan karin weeye laba aan gudboonaan karayn golo markay joogto gadgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay nina garofku xoor kale ma sida guy iyo jiilaale madaxweyne guun iyo raggii geesinimo sheegtay guyaal iyo guyaal badan raggii ganafka taagayay muxuu mirira gudahood waqtigu gobcidlaa joojay war raggii dunida ku kibreeyay ee fadhiista loo taag waayay oo qaar badan oo carabina ku jireen haddana qaar soomaalia ku soo biireen qaar kalena ay ku xigi doonaan muxuu mirira gudahood waqtigu gobcidlaa joojay nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurta lagu sheegay gumaystuhu ninuu dhalay maxaan geesi ugu yeedhay gobol gobol maxaa la isku diray geeshkii wada yaalay guud ahaan dalkaygii muxuu cadowgu googoostay gaaduhu muxuu beelanagi gaadh isugu meershay gudoodiga mirtii dhexe maxaa laysu gacan qaaday gulufkiiyo colaaduhu maxay gumaradii xaaqday marwo gabanadeedii muxuu gumucu aafeeyey maxaa geesigii dihatay iyo geeddii laga laayay maxaa geesigeedii dhagaha gowrac lagu gooyay candho gudhan caloolaan waxgelin guri abaaroobo goblan iyo halaag iyo maxaarami loo geystay waxaan rajaynaya wixii soomaali galbeed ka dhacay intiina hadda xusuusan baa fahmi kara gug oshinkii taagan yahay bilaha loo gaadho guuluhu muxuu naga xidhxidhay gacamadii roobka gufaaciyo hilaaciyo maxaa guuxba laga waayay gunyadu maxay daadato gobi ku xidhood gobonimada ruux jecel maxaa cadowga loo geeyey xabsiyada maxaa lagu guro guuto lagu meershay hanad lagu gabood falay maxaa dunida guujoo gafni maan aqoon jirin maxaa hoota lala gaaday ruuxuu gargaar biday ninuu gacan ka eegayay saaxiib u gaariyay ninuu gacal xigaal mooday sirihiisa gaarkaa muxuu gun ugu faalleeyey isaguna gadiisay muxuu nabarka gaadhsiiyey kaftan xaajo aan gelin muxuu geedka kaga baanay maxaa ruux ilaahay galaday hadima loo geystay intaas waa waayo nololeed oo aynu rabno inaynu maskaxda ku hayn waay anuuna rata sii guda fogeyn way gundheer tahay ee taariikha wada guuna baan soo gudbinayaa ee guyaal tagay xusuustood haddaan gudub u faalleeyo baarliin heshiiskii la galay aramiduu geystay geyigeenna waa tii la dhacay gebi ahaantii ee geddii sheekh bashiir iyo raggii cadowgu googooyey danahooda gaarkaa marnaba uma gucleynayna waxay goobayeen ee kufrigu gumucu leefsiiyey waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaadhnaaye guuraha habeennimo waxaan godad u jeednaaba inkastoon la wada gaadhin oon goday u heesaayay inkastoon la wada gaadhay oon goday u heesaayay gobonimada waa tii la helay geedigii hore ee guushaa la yaab kale rag baa dhaliyey goolkaase galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray waa cabdillaahi suldaan timcad galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray suugaan wixii laga guntay
ayaan cidina gaarayna gacaltooyo waatii la helay labada geesooda go'aankeenu waa tuu ahaa guusha nololeed ee ragumaysi habeeba bulshadan hoos u gowracay gumacyo rasaas buu la dhacay gumaradeenni hooyooyinkii wada goblamay gabanadii leeday waa taariikhe wada guur ahoon gaar u leeyahay himiladan gadoontiyo waqtigan guudka iga saaran garwadeen xumaad alaxaa garashadaydii hypothesis manaa waxa weeyaan himiladan gadoontiyo waqtigan guudka iga saaran garwadeen xumaad alaxaa garashada halka koowaad ay wax ka qalloocayn iyadoo laysu yimidoo wax la rajaynayo wuxuu doonaha u ekaadee qurux la rajaynay himiladan gadoontiyo waqtigan guudka iga saaran garwadeen xumaad alaxaa garashadaydii goolka markii lagula helay gaabismuu imanee shisheeyuhu wuxuu soo gingibay gabanadiisi iyo maandeeq ninkii gowriciya geni ninkii seystay reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay wajib hadihii iyo munaafaqadii ka dambaysay maandeeq ninkii gowracay hadda waxaaba laga yaabaa darajada magacyada faraha badan leh aa maqashaan siyaabaha loo bixiyo waxaa ka mida maandeeq gowraceedii raggii ka qayb galay baa hadda gobollada magac leh magacyada faraha badan ee aa taqaanaan idinkaa sheegsheegi dooray maandeeq ninkii gowracay iyo gini ninkii siistay reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegayo inkastoo guhaad iyo af xumo arami loo geysto inkastoo xumaan aanu geyn guudka laga saaro xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye kuwan xamar isku fadhiya calankii guud jooga nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto foosada kuwaa lagu gambiyey geedna lagu ootay amisom gargaar iyo raggaa gunyo uga baahday raggaa furaha guudkood dhadhamo gelinba loo saaro guud ahaan dadkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasu gaaladu dhashoo lagu gabraartaay gudaha hargeysa gudaha hargeysa iyo berberetan iyo gaarooday garoowe iyo diyakooniyo hangamaa ii diiday diikooniya intii taqaan baa taqaanee waa xaafad garoowo ka mid aho safaaradda xabashadu ay ku oli jirtay welina malaawaabay ku taallaa saan rajaynay gudaha hargeysa iyo berberetan iyo gaarooday garoowe iyo diyakooniyo hangamaa ii diiday gede iyo ilaa labada webi jawhar gudaheeda goob weynana soo arkay iyo goonyihii xamare geedkaad istaagtaba dalkii guulayna siiyey gabra iyo warkiisii ku baahgobolladeenay geedkaad istaagtaba geedkaad istaagtaba dalkii guulayna siiyey gabra iyo warkiisii ku baah gobolladeenay jabuutina waxaa lagu gambeeyey garofkii cayreeda gobollada wajeer waa horu gaalku saanyadeeye gembisi iyo awaari iyo gurracantan iyo gaashaamo goda iyo wardheer buu tegray gaadhka ka hayaayo soomaalidu geyiga ay degtiyo gobolladeed oo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay gumaystaha madow gumaystaha madow waxaa laga yaabaa timacadi iyo xaaji aadan iyo raggii raggaha waxay la dagaalamayeen mid cad soomaalidu geyiga ay degto iyo gobolladeed oo dhan gumaystaha madowbaa xukumo goosankii hadhay geestan jaleecaba qalbigu wuu godmanayaa nin gaboobay waa yaaban iyo kii garaad lahiye herer maalintay kaa godeed weyday garabkaaga hawaastii galbeed iyo markaad baalli garan weyday markii aad iswada gowracday garashay mowday maantana garoowi iyo burcaa laysu soo galay maantana garoowi iyo burcaa laysu soo galay geedigu halkuu sii socdaad yaabu go'aysaay dadka sociologiga bartay baa fahmi kara waxaanu jeedo geedigu halkuu sii socdaad yaabu go'aysaay gobonnima ha joogto iyo xornimo gobol la sheegtaan gobonnima ha joogto calaamadan yaryar ee reeraha ee sumadda geela berigii hore waxaa la yidhahdaa geela intiidna geelaydaah geelu sumad buu leeyahay oo sumad baa lagu dhigaa markaa geelaygii oo meel daaqaya haddaad aragto deegaankana aad ka mid tahay sumaddaa kuu sheegaysa geelan cidda leh adigoon haybsan waxaan calaamadan yaryar ee meelahan ka taaganay sumaddii geela weeye reera magacyadood bay kuu sheegayaa dad mid gacanta ku xidhan mid mara yar aragto qoladiisay kuu sheegaysaa weligaaba diid adigu waa reer hebel weyn gobonnima ha joogta iyo xornimo gobol la haystaane gefka iyo xumaha soo socdaa taa ka guda weyne gaaliyo islaamkaba haddii laysu wada geeyo waa arami guud oo khaliqigu ii gudboon yahay dhaaxay filkood gaasireen ciil la geliyeene ha gumowdo soomaalidii laysla soo garayee ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin waa taa baddeennii la gaday gebi ahaanteeda gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahooda ujeeddada si loo gaadho oon ruuxna uga geegin waa taa baddeennii la gaday gebi ahaanteeda gibirkana rag baa loo shubaa gibirka suguleeyo dadka xabashiga yaqaan baa fahmaye gibirku waxa weeya waa baad weyn dekadaheennibay rag baad ka qaataan weey gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahooda waxaan doonayaa marka kuwan gobollada soomaalida joogjooga ee faraha badan leh ma raba inaan ereygaa idhaahda laakiin waa ereyga ugu habboon haddii sababay kusoo xashaan halkaasaa xash u ah mid waliba marka meesha yar loo dhiibo haddaanu markaa soo xashin salaaddu u xidhmimayso
imin kana waabay ka sii darto in la tago berga hore siiro fudud baa lagu tagi jiray malaa markaa in la xashaad ka taani ma ka umaleynaya maalmaan aad baaba loo wadwadeeyba qaar meesha tageen waxaa laga yaabaa tagisteedii baa xooga waxaan rabaa raggaasi markay meesha tagaan shaqada ay qabtaan inaad idiin sheego gabanada wayaanuhu karsaday waad ka garataaye safaradan haddii isloo galay ceebta laga goosto ujeedooyin wadagaara baa loogu leeyahay waa inay amiirkooda guud raalli geliyaan waa inay canjeerada gurtaan labada goorood ee gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaan waa inay hadiyada gaarah iyo shilima geeyaan xashka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay haya gaasha mooye wax kale waa la gees maray gaashana waa ereya maxaarihoo waxa weey awaamiirta lagu soo faray inaanad maya ka soo celin karin haya mooyaane wixii amar lagu soo faro inaanad maya ka soo celin karin marka in awaamir lagu soo dhiibo dabeetana shacabka maatida ee meelaha Soomaaliya ku filaqsan lagu fuliyo kii la xiray iyo kii la dilay iyo kii la caayay waa inay hadiyada gaar ah iyo shilima geeyaan xashka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay haya gaasha mooye wax kale waa la gees maray hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahaa garoomada markuu soo dego hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guban lahaa garoomada markuu soo dego gudub hoos u soo laabta wiil garasho dheer iyo suu gob ugu eekada galada beeraha iyo waa inuu goola tiriyaa waa inuu markuu garoow iyo hargeysiye kismaayo meelahan ay yimaadaan iyo xamar raggii haya gaasha mooye wax kale waa la gees maray oo arintoodu ahaa waa inay markaa yiraahdaan waxaanu ka wada hadalay danaha labada dowladood iyo cilaaqaadka siyaasadda iyo isdhexgalka dhaqaalaha iyo waxaasaan ka wada hadalay waa inay garoomada markuu soo dego uu gudub u soo laabta wiil garasho dheer iyo suu gob ugu eekaada galada beena iyo waa inuu guulo tiriyaa taas aad uguna daba socotaa markaas ood maradiisii gacanta ku xidhantaa hankan gudhay khaliifo haddaan kuu galgaal bixiyo gaari waaye waxaan hoos u dhigay garashadeenni iyo guud ahaanba soomaalidii guulla kaa dhaliyay geelaa la dhacay kiilaha waa gabaan madhane mar hadduu afgaalada yaqaan ereyo googoosa waxyaabaha hadda ilbaxnimada loo yaqaano meeshaan ka yimi waxaa ka mid a ereyo badan oo af ingiriisi in lagu hadli karo ilbaxnimaday ka mid tahay sifooyinka xilka lagu fuula bay ka mid tahay xataa carabigu kuma jirto mar hadduu afgaalada yaqaan ereyo googoosa ama uu isfugufaadhiyuu faanis garan waaye reeraha markuu kala guru uunka kala geeyo ninkii garasho liiti iyo magaan geesi lagu sheegay ninkii garasho liiti iyo magaan geesi lagu sheegayo gug kastaba ha joogee ninkii laysla garan waayo gug kastaba ha joogee ninkii waxaa diida weeyaana yidhaa ruuxa anigu ma geeyo gobolkuu doono dhulkaa faraha badan ee taqaanaana ka yimaado gug kastaba ha joogee ninkii laysla garan waayo gardarrada ninkii diida ee gooni uga leh ninkiina war anigu nimankaa dusuudda soo xale ee soo xasha anigu ima maamuli karaa gug kastaba ha joogee ninkii laysla garan waayo gardarrada ninkii diida ee gooni uga leexda gobonimo ninkii lagu tuumay gaabis noqon waaya gobonimo ninkii lagu tuumo ee gaabis noqon waaya mid la gada mid loo gowriciyo jeel mid lagu giijo gamgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay gamgamuhuna waa waxa weeyaan waa inay diiwaan gashanaadaan ragga inta xiniyaha lagu tuhmayaa weyn mid la gado mid loo gowraco iyo jeel mid lagu geejo waa saddexda oo mid iyaga loo dhiibo iyo mid la dilo iyo mid la xidho weeyaan mid la gado mid loo gowraciyo jeel mid lagu giijo gamgamaha axmaaradu wadaa loo gudboon yahay guud ahaan dadkeennii haddii laysu wada geeyo nin kastoy xiniyuhu gubaan maanta waa garaa laawicilbaya tiraahdaa maan filaya qoladan koonfurta garacana waxaa u naqaanaa ilmaha maaragta nin kastoy xiniyuhu gubaan maanta waa garaca garab iyo walaaliyo ma helo ruuxu soo galay waa nin bilaa garaba weeye keligii buu dagaalamayaa waa nin kastoy xiniyuhu gubaan oo waxaa jira yidhaha war waxaa aniguma geeyo nin kastoy xiniyuhu gubaan maanta waa garaca garab iyo walaaliyo ma helo ruuxu soo galay aniguna waxaan goobaya gama ii diiday xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye duruufahan iswada gaadhay baa gooni ii helay ee gobonimo abwaan doonayiyo guurti baan ahay inta golahan joogtiyo intuu gaadho hadalkayga inta golahan joogta iyo intuu gaadho hadalkaygu inta ila gadaah baa fariin guud u dirayaay guubaabadayduna cid bay gaar usii tahay inta ila gadaah ayaan fariin guud u dirayaay guubaabadayduna cid bay gaar usii tahay waxay gaar usii tahay nin kasta oo raba inuu wax hagaajiyo
waxay sidoo kale gaar u tahay ninkastoo marayaan halkan iskaga xidhan oo aanay macna waxaan macna lahayn macna ay u sameynayaan kubad yar baa meel laynoo dhigo waxaa laynigu halka yar ku ciyaaraa dabeetana rag baa waxaa ciyaar oo haystoo ku ciyaaray gubaabadeeduna cid bay gaar u sii tahayee geyiga u xoroobiya haddaad guul aharinayso ama aad filkaa garabdeg iyo himilo goobayso geedigan waxaa loo wadaa guri abaareed geedigan haddaad isleedahay wax hagaaji maanta soomaalida halkay ku socoto waxaa la degayaa guri abaar waa la yaqaana tafraaruq iyo kala qaybsanaan iyo reerreer iyo boqol calan oo meel ka taagan baarlamaanada maamulada yaryar ay leeyihiin marka laysku wada daro wasiiradooda marka laysku daro miisaaniyadda sanadkii ku baxda waxaan filayaa in laygu yihi waa 23 milyan mushaharkoodoo keliya weliba wasiiradu kuma jiraan waa baarlamentarigo keliya qolo waliba 187 waxaasaa layska samaysta 23 milyan haddaanan khaldanayn ayaa baarlamaanadoo keliya mushahar loo siiya dadkuna way bakhteeyaan kolkaasaad adiguna kaasaad rabtaa inaad sacabka u garaado daba socoto inta golahan joogtay intuu gaadho hadalkaygu inta ila gadaah baan fariin guud u dirayaa ee guubaabadayduna cid bay gaar u sii tahay inkastoo midnimadii la galay inkastoo midnimadii la galay layga gaagixiyey gef wixii naloo geystay iyo nabaradii gaaxday garcadaawiyey inaan ka dhigin siina raad gurina waxaa laga yaabaa soomaalidu marka midnimo lasoo hadalqaado way wada damqanaysaa qolo walba dhibtu sibay u gaadhay laakiin haddana ninkii taa ka hadli waayaabaa riyoonaya waxaa laga yaabaa ninkii midnimo hadalhaya la yidhaha wuu riyoonaya waa la soo dhaafiyo hadda waxaana lagu yihi waa waalantihiin laakiin haddana xaqiiqadu waxa weeyaan inkastoo midnimadii la galay layga gaagixiyey gef wixii naloo geystay iyo nabaradii gaaxday garcadaawiyey inaan ka dhigin siina raad gurina gurmadkii midnimadaynu nahay gebi ahaanteene lixdankii waxaan goobayay iyo guushii may dhimane kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guuda kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guud marka kaasi wuxuu ahaa gurmadkii midnimada waan rajaynayaa waqtigaygii iyo isaguna way isla dhammaadeen fariintu xambaarsan yahay waxay ku ururaysaa labada meerise ugu dambeeya inkastoo midnimadii la gelay layga gaagixiyey gef wixii naloo geystay iyo nabaradii gaaxday garcadaawiyey inaan ka dhigin siina raad gurine gurmadkii midnimadaynu nahay gebi ahaanteene lixdankii waxaan goobayay guushii may dhimine kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guud in la wada jiraabay aniga igala qurux badan tahay shakhsiyan baan u hadlayay hadda cid uma hadlaye inaynu 10 maro oo yaryar gacmaha ku sidan aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan halkan isugu nimi waxaan bogaadinayaa runtii intii magaalada aan joogay waxyaabaha isoo gaadheen maqlay waxaa ka mid a jaaliyadda soomaalida ee halkan joogtaa in aanay waxa aan sheegaya intooda badani ay ka caafimaad qabaan iyaduna runtii waa wax la bogaadiyo waa ku faraxsan inaan isaragnay waa idiin ducaynaynaa biidmillaahi tacaala waxaan rajaynayaa inaynu meelo kalan aan ku kulmi doono mar labaad waa u mahadnaqayaa ciddii soo qaban qaabisay qunsulka iyo safaaradda iyo sidoo kale jaaliyadda soomaalidaba inahaasaan isleeyahay macno badan maan sidiina wixii aan siday intaa kama badna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu